maalinka dadku ugu badan doona waxaan u maleynayaa waa maalinka sida xaaska loo kasban doono ama odayga. Laakiin si intaan odagaba la gaarin waxaan ku bilaabaynaa qof aadan aqoon maalinka ugu horreeya sida loo kasban karo. Ruux kastoo adduunka jooga waxa uu heelan yahay oo u qabaa jacayl fara badan in uu kasbado dadka adduunka jooga. Furayaasha marka lagu furo dadka way kala duwan yihiin, waxaana kala duwan oo sababta ay u kala duwan yihiin ay tahay qufullada ku kala xiran baa marka hore kala duwan. Waxaad u jeeddaa meeshaa 13 qufil baa ku xiran oo midba says yahay, 13 furaa meeshaan saaran. Qof walba wadnahaas meesha yaallo caqligii ama ha ku jiro ama kasbashada meesha wax laga kasba ha dhaqotee buu ku kilkilaya. Laakiin ma wada furmayaan, hal fura oo ka midabaa intaa furaya. Macnuhu waxa weeye qof walba maadaama quful gooniya ku xiran yahay, qofka raba dadka inuu barto ama inuu dadka dheeho dadka uu kasbado wuxuu waxay ku xiran tahay, waxaad u baahan tahay inaad baratid qufulka ku xiran qofka noocaddiis. Sidaas daraaddeed qodobkeenna ugu horreeya wuxuu noqon doonaa maantay inta aadan dadka furfurin inaad ogaatid dadka waxaa laga abuuray ciiddan innagu aan ku noolahay oo dhulkaan aragnay. Dhulkuna wuxuu leeyahay intaasoo nooc buu isugu jiraa. Taasi iskuma waa isku waafaqsannahay, iskuma khilaafsanin in dadka laga abuuray ciid, marka ciidduna intaasoo nooc tahay. Sidaas daraaddeed dadkana waxaa ku jira sida ciiddii oo kale qof adag baa ka mid a dadka, waxaa ku jira qof dabacsan oo layin ah, waxaa ku jira mid dadka dulqaad badan, waxaa ku jira mid xanaaqi ah, mid maantoo dhan ba iska caraysan baa ku jira, mid caqli badan baa ku jira, mid caqli yar baa ku jira, mid markaad ilkaha caddaysa xanaaqayaa jira, mid haddaad afka u buurtid asagu dhibaato kala sii qaadayaa jira. Intaas marka waa inay maankaaga ku jirta marka koowaad. Haddaba aan adeegsanno innagoo wada soconna qodobadan ama tiibiskan soo socda si ay u sahlanaato inaan dadka dheehno qalbiyadoodana kasbanno. Arrinta koowaad waa tan: waxaa lagaa rabaa sida ay dadku calaaqo fiican kuula yeeshaan oo aad dadka u kasbatid inaad ilaahay adigu xiriir fiican la leedahay. Waayo haddii ilaahay kuu caroodo dadka horta marka koowaad oo dhan farxaddooda wax kuu tari mayso, marka labaadna ilaahay cidda u caroodo dadkoo dhan wuxuu gelinayaa caradoodu qalbigooda gelinayaa. Markaasa adoo isle aad wanaag u samaysid bay xumaan ka sii qaadayaan. Haddii ilaahay ku jeclaadana dadka oo dhan buu ilaahay qalbigooda wuxuu kuu gelinayaa inay ku jeclaadaan. Aan tusaale u soo qaadanay dadka ilaahay ka baqo aad taqaaniin idinku markaad maqashaan ama markaad aragtaan waad ka jeceshihiin dadka kale, weligiis lacag kuma siin, weligii kuma salaamin, weligaana maad arag, laakiin qalbigaad ka jeceshahay jacaylkaas qalbiga kuugu jirana ilaahay baa gashay. waana xadiidkii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam uu ku soo arooray xadiidkii saxaabada nebi maxamed sheegeen sallallahu calayhi wasalam oo saxaabadu ka wariyeen nebiga oo uu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam, qofka marka ilaahay jeclaado wuxuu u yeeraa jibriil. markaasuu wuxuu dhahaa jibriilow waan jeclaaday qofka hebel la yidhaahdee adiguna jeclow. markaasuu jibriilna u dhawaaqaa dadka samada ku nool, samada malaa'igta ku nool, wuxuu dhahaa jeclaada ilaahay baa jeclaadee. kadibna qofkaas jacaylkiisa waxaa loo soo dejiyaa dadka dhulka ku nool, sidaas adduunka oo dhan loo wada jeclaadaa. aayaddii qur-aanka ahna waa garanaysaan oo macnaha sheegaysa. qodobka labaad, kii koowaad waxaan nidhi waa ilaahay ilaahay qofku xiriir fiican la samaysto. qodobka labaad waxa weeye muuqaalka aad leedahay qofka markaad baranaysa hagaaji. suurada qofku maalinka ugu horreysa uu kugu barto buu weliga kugu aqoonsanayaa. marka hagaaji, maalinka ugu horreeya qofka aad isbaranaysaan muuqaalka uu qofkaasi kugu baranayo waa maxay? maanta qof barta inaad baratid ma maalinkaasaa qofka hagaajinaysaa muuqaalkaaga? ilaa annoo waxaad u baahan tahay inaad maad berri qof soo baratid maya. sidaabaaba noloshaada waxaad ku dartaa in muuqaalkaagu hagaagsan yahay. soomaalidu dhaqan bay ka leedahay, waxay dhihi jireen oo ay tilmaamaan laba arrimood bay kala qaadaan: baahida qofka iyo dhaqaale darrida ku dhacda. waxay dhahaan waa ka duwan tahay qofku inuusan haysan, inuusan dhaqaale badan haysan. maaha waxaa laga hadlaya mar walba inaad dhar cusub iyo magaciisa haysatid, laakiin waxaa laga wadaa intaad haysatid isku hagaaji. taasaana lagaa rabaa. qodobka labaad oo lagaa raba waxa weeye marka muuqaalkaaga hagaaji, waa qodobka labaad. qodobka saddexaad waxa weeye adeegsa indhahaaga. haddii aad rabtid inaad dad qalbigooda kasbatid waxaa laga rabaa qofku inuu adeegsado indhihiisa. adeegsa indhahaaga maxaa laga wadaa?
laba arrimoodba way dhici kartaa. waxaa laga yaabaa dadka inta fiirisay inay ku nacaan adoo islaha ku jeclaadeen. haddaad ka sii jeensatidna hadda waaba hawl kale waa waafiirin doonaa. adeegsa indhahaaga. waxa weeye dadka fiiri, hana u fiiri si xun. qofka fiiri oo markaa qofka la hadlaysid ha dareemo qofkaad la hadlaysid inaad qiimeynayso u soo jeedo aad eegaysid qofkii ku garanayo oo aad saas u fiiri. laakiin ha u eegin si xun. maalinkii hore aan barnaamijka furaynay baan qodobkaas si fiican u tilmaamnay asagoo faahfaahsan. qaybtaasi waxaa ku jirta daraasadaha adduunka oo dhan la sameeyey oo dhan waxay sheegayaan qofku wuxuu qofka ku xusuustaay oo dhan aragtida uu ka qaatay weeye. waad ogtiin indhuhu markaana ay ku fiirinayaan waxbay duubayaan. waxaas ay duubaan maskaxday u dirayaan. waxaas ay maskaxda u direen baa qofka ku soo laalaabanaya mar walba. haddii marka indhuhu saa yihiin marka aad fiirinaysid oo qofku asna ku eegayo sida uu qofkaasi kuu eegay maybay mar walba indhuhu ku soo celcelinayaana la soco. waxaa sidoo kale la sheegaa indhuhu waxay dirayaan fallaaro ama jacayla ama nacayba. markuu qofku saa kuu fiirsho heerka uu kuu fiirinaya ku xiranta. haddii qofka aad dareentid ku fiirinaya inuu nooco naxariis ku jirta kuu fiirinayo qalbigaaga waxaa gelaya fallaaro naxariis oo qofkaani naxariis buu kuu haya. haddii laakiin nacayb ka tahay oo ama nacayb aad qofka u fiirisid isla markaasi wuxuu u dirayaa nacayb. waad ogtihiin qofka haddii hadda idinku aad saa indhaha ugu taagtaan isla marka qofku muuqaalkiisa dhan baa isbeddelaya. haddaad laakiin qofka si naxariis la u fiirisid qofku wuxuu isla marka asna kuu soo beddelayaa inuu si naxariisla kuu eego. waxaa la dhahaa fiirada qofka uu qofka fiirinayo indhihiisa adeegsanayo taasaa keenta qofka inuu nacayb abuurto ama jacayl abuurto. marka qodobka saddexaadna waxa weeye muuqaal fiican. qodobka afraad furfur wejigaaga ibtisaama waxaan afka carabiga lagu yidhaahdaa qofku inuu wejigiisa furfuro. xigmado badan baa laga yidhi furfuridda wejiga. waxaa ka mid ahayd haddaad dhoolacadaysid macnaha wejigaaga haddaad furfurtid dhoolacadayntii wejigu inta badan waa isla socdaa. suurtagal maan indhahana inaad saad ka dhigtid afkana cadaysa ma dhici karto haddaadan qof xanuunsan ahayn. dhoolacadayntu marka waa isla socdaan oo jirkaaga iyo wejigaaga iyo dhoolacaduhu waa isla socdaan. kow waxaa laga yidhi haddaad u dhoolacadaysid baa la yidhi qof aad saaxiibo tihiin waa kugu farxaa qofkaasi. haddaad qof aad col tihiin u dhoolacadaysidna waa shallaayaa qofkaasi wuxuu dhaha maxaad qofkaa ula cillowday macnaha wuxuu ku tusayna waxba kugu qabin adugu. haddaad naftaada u dhoolacadaysidna waxaa naftaada gashaa la yidhi awood baa geli jirta aan marka hore gelayn bal matalan ba adoo hadda daalan oo aad daal u ah baa dhoola cadaysay. niyadaada iyo way isbeddelayaan sidoo kale haddaad oydinna waa sii dhacaysa. sidaas daraaddeed wejigaaga marka waxaa fiican inuu mar walba furfuran yahay oo aad dhoola cadaysid. waxaa la yidhaahdaa dhoola cadayntu waa kelmad farxadeed aan xarfo ku qornay xarfo ma lahan laakiin waa kelmad farxadeed. waxaa la dhahaa baa lii dhoola cadayntu iyo weji furnaantu wakhti yar bay qaadataa laakiin wakhti dheer bay sii jirtaa. intaasoo dhan marka laga soo tago ahlu jannaha iyo ahlu naarka markii qiyaamo laysula tago inta ahlu naarkaana wejigoodu waa madow yahay oo waxaa ka muuqda dhibaato iyo mushkilad inta ahlu jannahaana wejigoodu waa furfuran yahayoo qurux baa ka muuqata. ilaahay wa isaga qur-aanka kule wujuuhun yowmaidin markii la kala cadaynaya labada gurub wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatu mustabshira halka kuwa kalena laga yidhi wejiyadooda madow iyo boor baa saaran. nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam walaalka ayo aad u dhoola cadaysid sadaqay kuu tahay. mar kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam sadaqa ha yaraysan wanaag ha yaraysan iyo macruuf xataa walaalka aad kula kulantid weji furfurane. ninkii la oran jiray hishaam bin curwa ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi furfurnaanta wejiga iyo dhoola cadaynta baa waxay uga fiican tahay dadka hanti fara badan oo la siiyo. waa iyo soomaalidu dhihi jirtay weji furan baa la galaaye albaab furan lama galo. laanna qofka hadduu weji furan yahay waxaa laga yaabaa inta ku soo leexatid xataa haddaan waddadaa marayno oon rabna inaan qof wax weydiinno laba qof oo midna wejigiisa lacanad ka sokayso midna weji furfuran waxaa laga yaabaa dhahay hoteel barakaad xaggee ku yaalla kee u tegaynaa midka wejiga furfuran baa u tegayna. xataa fursada inaad heshid oo qof kula hadlo oo aad qof cusub baratid taasaa fursad u ah. waa iyagana shiinuhuna dhaho haddaad taqaanay sida loo dhoola cadeeyo fura dukaan. qodobka afraad waxa weeye bara ruuxa magaciisa. waxyaalaha dadka lagu dheha waxaa ka mid a qofka magaciisa iyo hadday suurtagal tahay magacii aabihi iska bara ma aha uguna yeer
laakiin ka hormari asalaamu calaykum hadduu islaam yahay haddii kalena waxa ku dhahdaa seelaya iyo wixii la mid ah adiga waxaa la yidhaahdaa adduunka qofku wuxuu ugu jecel yahay wuxuu adduunka maqlo dhan magaciisa waana isku raacsanna adiga waxaa lagu dhahaa warsame warsame markaa maqasho waa iska farxaysa adoo wada cidlaa maraya warsame laakiin maxamed waxba kama duwana iyo guuleed sidaas daraaddeed magaca qofka markaad barato ugu yeertid qofku soo jiidasho badan bay kugu samaynaysa at leastna ugu yaraanna wuxuu qofkaasi u malaynayaa inaad istaqaanaanoo xiriirkii dhan halkaasuu ka bilaabanaya arrinta labaadna waxa weeye qofka markaad magaciisa iyo magaca aabihiiba inta wada taqaanin ama magaca hooyada ha noqoto ama aabba ha noqoto labada qof oo dhashay mid ka mid a aad ugu yeertid aad buu qofku u farxayaa way dhici kartaa magaca hooyada mararka qaarkood inuu qofku si kale kuu qaato oo uu kuu maleeyo qof aan aabba sax soo marin laakiin waxaan ka hadlaynaa nidaamka caadiga ah markuu qofku waalidkaa kuugu yeero aad baad u ixtiraamaysaa marka qofka ugu yeer magaciisa baro qodobka lixaad wax ula har kulankiina dambe haddaad rabtaan qofku inuu dib isu sii aqootaan kulanka dambe oo aad leedihiin oo isugu arki doontaan marka koowaad wax oo dhan haysaga dhammayne innaga soomaali mushkilad baanna haysato hal mar uu warramaya teeri waagu dhasho ka soo bilaabaya marka faariqu adoo abuu qofkii ku tuuraya leanna waxba maad reebin iskuulkii waxaad baratay u sheegtay faamili iyo caruur inta kuu joogta sheegtay wixii oo dhan adoo marka dhammaada qofka ha ka tegin maxaa lagaa rabaa marka ugu horreeya qofku a kulantaan iska koob oo qofka u sheeg waxyaalaha qaarkood arrinta muhimka ee qaybtaas ah waxa weeyaan hadal aan kuu qalmin ha dhihin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof dushaas kaa yaqaano qof macquula kuu qabay intuu maalin kula fadhiistay inuu kula yaabo waxaad ka hadlaysay hoosayntooda oo aad marka agtiisa ka dhimatid marka hadal aan kuu qalmin weligaa ha ku dhihin kuna dhiirageli qofka inaad maalin kale kulantaan adigoon weliba la hadlin oo aan kulanna dhihin waa maxay marka uu qofku ka arko inaad qof macquulah noocaddaas tahay aan sheegayna ama mahaaraadkaas iyo tilmaamahaas yaqaano tahay wuu kuu baahanayaa inuu maalin kale kula kulmo qaybta toddobaad ama qodobka toddobaad oo loogu kasbado dadka waxa weeye la soco dareenka qofka aad la sheekaysanayso marar badan way dhacdaa in qofku dareenkaaga uusan la socon oo uu isaga kaa sheekeeyo qof baad u timid ama reer baad soo booqatay ma taqaanid tacsi bay ku jiraan ha qoslin waxyaalo kalena ha ka sheekaynin xataa waxaa la yidhaahdaa hadalka noocaddaad u hadlaysid waa in wejigaaga laga dareemo inaad meel joogtid tacsiyadeed meel farxadeed iyo aroos baad joogtaa waxaad u hadashaa sidii farxad iyo aroos meel waxaad joogtaa goob colaadeed oo colaad laga hadlayo waxaad u hadashaa sidii colaadeed maalin walba xaaladda la marayo sidaada ku ahow marti baad soo dhawaynaysaa qof martiyaha kugu soo degay qof martiyaha markuu kuu yimaado haddaad sidii qof tacsi joogta u hadashid qofkaasi waa lumisay waa dambana marti kuu noqon maayo qodobka sideedaad waxa weeye dhegaysigaagu ha ka bato hadalkaaga waa qodobka sideedaad oo lagu kasbada dadka haddii qofku uu ku arko inaad iska hadlaysidoon mar alla markuu ku arko waaga dambe gees buu kaa marayaa leanna wuxuu og yahay inaad warku uu akhrida maahana inuu kugu raahraadayo marka ma jeclana dadku inta marka qofka aad hadlaysid mar walba ha ka badnaato intaad dhegaysanaysa macnaheedu waxa weeye in yar hadal in badanna dhegayso marka uu kula hadlayana dhagta u raalici mararka qaarkood waa aragteen qof baa kuu sheekaynaya qofku kuu sheekaynaya marna haddaa halkaa fiirisid marna halkaa fiirisid marna cirka fiirisid qofkii wuu kugu daalayaa kuumana xiisaya maalin dambe inuu kuu yimaado marka si aad u kasbatay qofka qalbigii sidaas samee qodobka waxa weeyaan la soco qofka dareenkiisa taa macnaheedu waxa weeye mararka qaarkood qof baad la soo istaagaysaa qofkaasi wuxuu rabaa inuu tago war baa u daldalaysaa maantoo dhan marba saacad buu fiirinaya marba moobeelku la soo baxaya qofku inuu taguu rabaa waa inaad qofka dareenkiisa la socotid oo mashaakiisha haysa aadan war kusii daldalin la soco mar haddaad dareento qofku inuu u baahan yahay inuu meesha ka kaco adiguna ku caawiyo mushkilad ha kusii noqonne qofka baahibaa haysa tusaale ahaan inuu qado tagu rabaa soo ma jirta mararka qaarkood qofkii inuu qado tagu rabaa salaadii baa la aqimay xaafaddiisii buu socdaa wakhti dambey ku noqotay korontadaa la demin rabaa war ha ku daldalin lana soco qofkan dareenkiisa inuu kacsanya markii aad tibartaa ku jooji qodobka ugu dambeeya qodobka tobnaad waxa weeye gacantaadu ha furnaato gacantaadu ha furnaato waxaa laga yaabaa inay leedahay meelo ay marto oo qof suuqa marayo asbaratayn asalaamu calaykum kaala qado ku geeya ma dhihi kartid laakiin mar walbana saa maaha gacan furnaanta waxyaalaha ka mida waxaa ka mid a inaad qofkii isla soo fadhiistaan meel ay ku habboon tahay in wax laga cuno ama wax laga cabo
markaas aad tiraahdid laba biyaan oo keen laba biyaayo labaatan shilin waxba kaa dhimamaysa intaas wax badan kugu taraysaa sey maxaa cabdulla xasan uu isagii lahaa war maandhow ninkan ninkaad idiiqdid wuu ku ogolaadaa iniqda waxaa laga yaabaa ragga dadkiina adda reeg meesha u badan ragga dumar oo dhalinyaro u badan iniqda wuxuu ka wadaa wii ninkaad wax yar siisid wuu ku ogolaadaa kaa daba hari maayo markaasuu inta sii waday wuxuu yidhi xataa kuma xirna buu leeyahay qofaadina horay isu aqood iyo qofaad cadow qofaad saaxiibba ahaydeen iyo dadkoo dhan iskaba dhaaf waxa kaloo dhan oo qofka xataa cadowga aad tihiin haddaad wax gacanta u taagtid mar walba wuu ku daba soconaya isagoo marka arrintaa tilmaamayana waa isagii lahaa war maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali waxaan ku soo joojinayaa laba qodob oo muhim ah oo laga rabo qofku inuu iska ilaaliyo marka uu qof la fadhiyo uuna rabo in ay dib isu sii bartaan kibir yuusan kaa muuqan hadduu qofku kibir kugu arko waa dambe dib isuma sheeganaysaan qaybta labaadna waxa weeye marka qofka aad la kulmaysid oo ugu horeeyo aad la sheekaysanaysid ha leexin dhabankaaga